aad baad ku mahadnaqayna saad maanta ogeydeen goor muxuu aha u dhow muxuu aha maqribkii adoo casarkii maqribkii dhexdoodii roob la xaalay oo duufaana wata oo dabaylo wata xoog leh oo aynaan muddo noociisa arag ayaa muxuu aha ka daay magaalada madaxda Hargeysa roobkaasi muddo cabaar ayuu socday wuxuu aha roob aad iyo aad dabaylo u wata oo saad arkayseen geedaha goynaya oo saad arkayseen ruufka iyo saqafyada qaadaya sidaas awgeed waxaa ka soo baxay roobkaasi lixaad kale khasaare ayaa ka soo baxay dad ayaa ku dhintay dad badan ayaa ku dhaawacmay guryo badan ayaa ku dumay khasaaruhu muxuu ahaa aad buu badan yahay sidaas awgeed madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ana fayeenkiisi ahay waxa uu degdeg ugu gurmaday dadkaasi muxuu ahaa dhibaatadu soo gaadhay iyo khasaaraha magaalada muxuu ahaa ka dhacay ayuu kormeerkayga u baxay isla markii uu roobku muxuu ahaa qaadayba uu baxay dabeedna madaxweynuhu halkii ugu weyneyd ee dhibaatada ugu weyneyd ay taalay ee dadka la soo gaarsiinayay ayaa uu tagay oo cusbitaalka guud ee magaalada madaxda Hargeysa halkaa iyo ilaa iyo dhibaatadu intay leegtahay baaxadeeda waxaan jecelahay inaan ku wareejiyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Saleeban ku soo dhow. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Sida uu waafayeenka madaxweynuhu sheegay, waxaa maanta dhacay galabta afuradii kubeegii afuradii duufaano aad u waaweyn oo kulliiba hore loogu arag magaalada, khasaare badan buu geystay oo dhaawac badan iyo dhimashaba leh. Intaanu imika hayno, dhimashadu waa 3 qof, dhaawacuna waa 19. Waxa wasaaradda caafimaadku ku jirtaa Heegan buuxa, ambalaasyadii waa diyaar, dhakhaatiirtii waa Heegan, shaqaalihii caafimaadku dhammaanba waa Heegan, waxaana lagu daba jiraa wixii kale dhaawaca ee soo kordha in si rasmi ah jawaab adag laga bixiyo si toosna loo daweeyo. Dhaawac 19-ka imika waxa weeye wax culus, 2 qof baa jira oo aad u culus, dhammaanna waa gacanta lagu hayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo si wadaninimo leh u soo booqday dadkii dhaawacmay uguna soo duceeyay. Aad baan madaxweynahan uga mahad celinayaa. Waxaa xusuusaa booqashadaas degdeg ee madaxweynuhu ku yimid cusbitaalka Hargeysa, naxariista iyo jacaylka iyo danaynta uu dadkiisa danaynayo. Guryo badan baa dumay, kulliba waxaa arrimaha ka hadli doona meyarka, laakiin wasaaraddu waa u diyaar. Waana Heegan, aadna uga mahadsantahay.